الله تعالى وبركات كلنتي wanaagsan daawadayaal halkani waa warka idaacada DDC oo si toos ah idin kaga imanaya xaruntiisa dhexe caasimada Brussels ee dalka Belgium waxaana idin waramaya anigoo ah Maxamed Axmed Cusmaan qodobada warkayga ku maqli doontaana waxaa kamid ah sodonkii bisha 12 2014 heshiis ay ku gaareen xukuumadda Jamhuuriyadda Djibouti iyo dalada mucaaradka ESN isla caasimada Djibouti madaxweyne Geelo oo waraysi khadka telefoonka ku siiyay idaacadda VOA dalada mucaaradka ESN oo kulan ballaaran iskugu soo baxday heshiiskii kadib siyaashka xisbiga IDJ uu ku leeyahay caasimada Djibouti daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan sodonkii bishii 12 2014 heshiis ay ku yeesheen xukuumadda Jamhuuriyadda Djibouti oo hogaamiye Mr. Geele iyo dalada mucaaradka ESN heshiiskaasi oo hordhac u ahaa muddo bil gudaheeda in miiska la wada fariisto oo lagu dhameeyo khilaafkii siyaasadeed ee u dhaxeeyay mucaaradka iyo xukuumadda heshiiskaasi oo lagu wada saxeexday guriga ummadda oo ku yaala caasimada Djibouti oo si weyn u soo wadaagaasimeen labada dhinacba heshiiskaasi oo ay qalinka ku kala duugteen madaxa dalada mucaaradka ESN mudane Axmed Yuusuf Xamed iyo ra'iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Djibouti mudane Cabdulqaadir Kaamil ayadoo goobjoog u ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti saxeexaasi marka uu dhacayay laguna saxeexday shacabka hortiisa heshiiska kadib waxaa khudbad si weyn loo soo dhaweeyay ka jeediyay madashii lagu kala saxeexday heshiiska madaxa dalada mucaaradka ESN mudane Axmed Yuusuf Xamed waxa uuna yiri sida tan République de Djibouti. J'invite donc maintenant à prendre la parole le président de l'USN, l'Union nationale pour le salut, Ahmed Youssouf Hamad. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Cette cérémonie de signature de l'accord cadre entre le gouvernement djiboutien et la coalition des partis d'opposition ESN, que j'ai l'honneur de présider, constitue aujourd'hui sans nul doute une étape importante de la vie politique de notre pays. Elle doit tourner une page et ouvrir une autre. C'est un acte politique courageux de part et d'autre et qui restera, pensons-nous, historique, Inch'Allah. Mesdames et messieurs, il aura fallu 18 mois pour y parvenir. Premier acte d'un dialogue politique dont j'espère la réalisation rapide. La coalition de l'USN a maintes fois manifesté sa bonne volonté et sa foi de préserver ce qui nous unit plus que ce qui nous différencie. C'est-à-dire l'unité nationale, la paix, la stabilité, la justice sociale, l'état de droit, le renforcement de notre démocratie, qui sont toutes capitales. Je n'ai aucunement envie de raviver les démons du passé. Mais je pense qu'il est
un devoir moral, historique pour nous tous d'en tirer les leçons. D'en tirer les leçons ces 22 mois de confrontation physique, souvent sanglante, en vue de créer ensemble un apaisement politique nécessaire et susciter les débats démocratiques constructifs. L'amour du pays et le souci de l'intérêt général doivent l'emporter sur toute autre considération. Mesdames et messieurs, si nous réussissons ensemble la concrétisation immédiate de cet accord cadre, Djibouti, en tant qu'État, en tant que nation, constituera un exemple original à suivre dans le règlement des conflits pacifiques et en Afrique et à travers le monde. C'est une fierté, c'est une occasion qu'il ne faut pas rater, qu'il ne faut pas négliger. Cette considération doit habiter le cœur de tous les citoyens djiboutiennes et djiboutiens. La paix, c'est ce que nous avons de plus cher. La cohésion nationale est nécessaire. Le plus difficile n'est pas derrière nous, mais il est à venir. Signer une bonne chose. Signer, c'est une bonne chose. Mettre en œuvre nos engagements réciproques pris ici aujourd'hui sera essentiel. D'où mon appel solennel au chef de l'État, M. Ismaël Omar Guelleh, au chef de gouvernement qui a tous les pouvoirs en sa main, donc la possibilité de nous faire plaisir et sauver pour l'avenir le pays comme nous avons accouché ensemble du désir de l'application de l'accord de paix, la réalisation importe à nous tous, mais surtout à ceux qui détiennent les rênes du pouvoir aujourd'hui, à commencer par le président de la République et chef de gouvernement, et à tous les membres du gouvernement, aux assemblées et à tous les citoyens conscients de la situation, de la gravité et de la nécessité de dépasser toutes les difficultés pour aboutir définitivement à l'accord qui satisfera et que tous les Djiboutiens attendent. waxa ay iyaguna kala tilmaameen heshiiska iyo waxa uu ku fadhiyo iyo sida ay uga rajaynayaan in loo helo xal waara khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka jamhuuriyadda Djibouti. madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle oo siiyay waraysi gaaban khadka telefoonka idaacadda VOA-da ayaa uga warbixiyay heshiiskii ay wada gaareen mucaaradka iyo waxa ka hirgeli doona. madaxweynuhu waxa uu ku sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid uu ka filayo rajo weyn iyo natiijo weyn inay ka soo baxdo. isagoo ku hadlaya magaca xukuumadda waxa uu yiri sida tan: su'aashaada haddii aan u soo noqdo waxa
sida aad sheegtay annaga iyo waxaan jeedaa xisbiga mucaaradka ay ku urureen wada hadal baryahan dambe oo dhan noo socday oo kolba hakad yara gelgelayay ayaan saxeexnay maalin dhaweyd annagu dee aad baan yani u soo dhaweynay oo aan isleenahay waxa uu qaboojinayaa hortaba jawiga siyaasadeed waxa uu abuurayaa manaakh cusub oo magaranaysa dadku ay ku loolamaan ama ay afkaar isku weydaarsadaan ama ay danaha dalka kol haddii siyaasad meedaan siyaasadeed la iskugu yimiday in laga doodo wixii wadanka yani qolana ay hawshii gacmaha ku hayso oo ay wado qolada kalena ay sheegayso naqdi ku samaynayso ama ay oranayso yani waan ka horjeednaa sida dadka ilbaxa dimuqraadiyadda ku shaqeeya inaan meedaankaasi aan u gogol xaadhno ayuu ahaa oo dee caradii hore iyo wajidadabkii hore iyo waxaa 2 sannadoodna soo haystay sidii aan uga bixi lahayn imika waxaan dhignay waxa weeyaan framework waxaan soo xayndaabnay sida wada hadalku u dhici doono sida yani noqdadihii aan ku heshiinay inaan ka wada hadalno sida ay yani baarlamanka iyo guddiyo iyo isku dhafan oo dee ka kooban labada qolaba inay hawlgalaan imika yani 30 cisho dhexdeeda oo dee yani haddii toole aan dee si cusub siyaasadda aan u guda galno waa ka wejiga wata markaa 30 cisho gudahood ayaad ku samaynaysaan heshiis waara oo aad ku soo dhisaysaan gudiyadaasi aad sheegtay bal gudiyada maxaa ka mid ah 30 cisho labadiina ayagu ay diideen yaa jira oo yani ay leeyihiin dib ha loo eego horta in la siiyo maqaam la siiyo yani mucaaradka siyaasiga ah oo uu dee yani uunan ahaanin qof ka baxsan systemka oo yani lala sheekaysto lala hadlo yani mawaadiicda waaweyn ee wadanka kolkay soo food saaraan yani ra'yigooga la qaado la tixgeliyo guddida yani kormeerka oo doorashooyinka oo qaabka ay u dhisan tahay ayagu ay si u arkayaan annaguna aan si kale u arkayno taasna inaa laga doodo oo la iskugu yimaado meel dadku ay raalli ka wada noqono waxaa kale oo ka jira xagga yani presska iyo warisgaarsiinta iyo waxaasi inay iyaguna waxyaalo ka arkayaan xurriyat alqawlka iyo xurriyat yani jaraa'idka iyo waxaasi taasna inaa dib loo eego sharciyadu way jiraan laakiin waxay leeyihiin waxbay tabanayaan ay diidan yihiin nidaamka in lasoo dalada mucaaradka ee ESN oo kulan ballaadhan ku qaadatay caasimadda Djibouti xafiiska xisbiga EDG ay ku leedahay caasimadda Djibouti kulankaasi oo ahaa mid si weyn ay isugu soo baxeen shacabka taageera mucaaradka dalka jamhuuriyadda Djibouti oo si baaxad la isugu soo baxay maalinkaas arrintaasi oo ahayd mid aad iyo aad ay u soo dhaweeyeen shacabka reer Djibouti oo ay 7 madax ee dalada mucaaradka ee ESN iyagoo gacmo haysta ay shacabkooda horteeda ka muujiyeen midnimada iyo sida uga go'an tahay in wadanka nabad waarta loo helo ciidii sare joogto ee heegana ayaa sare joogayga ugu filan in ay waxaas yirgaan
ما سوماليا تراهدو ninkii seexday maxaa ku dhacay marka anagu ma seexana marka hore saxeexa maxaa keenay yeesan oo isaysato soo jeeda Soomaaliya inta kale natiijada waxa keeni doono ee soo saari doono waxa weeyaan waa shaqada iyo joogitaanka sare joogno ayaa murafiica soo saari doono waxaan sheegayaa shay labaad oo damaanka inuu hirgalo wadahadalka murihiisu waa shayga la yidhaahdo midnimada soo ma taqaanaan بس وحياني في كان يسينا وحياني دمانتين سنة ودتي وحياني كوعد سنة إلا بكعد سنة اسكوك بستان دمانتين khilaafka siyaasadeed ee ragaadiyay horumarka iyo nabadgelyo darra inuu horseedo daawadayaal kulanti lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu